wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Mandera ayaa ku biiray ismaamulada kale ee ka hor imaaday dastuurka cusub ee Bunguza Mzigo oo watay hoggaamiyaha xisbiga Tadwe Alliance Dr. Okuro Okot oo bishan ka soo gudbnay magaalada Mandera soo gaaray si uu ugu dhaadhiciyo shacabka iyo madaxda ismaamulka Mandera. Qaar ka mid ah shacabka ku nool ismaamulka Mandera oo wax ka fahmay dastuurka cusub oo la doonayay in lagu beddelo nidaamka hadda jira ayaa ka biyadiiday Dr. Okot ayagoona ku tilmaamay inuu yahay mid dhibaato badan dhalin doono. Hase ahaatee wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Mandera oo la doonayay in ay ansixiyaan qodobada uu soo jeediyey ayaa iyaguna isku raacay in ay ka diidaan oo ay garab istaagaan shacabkooda. Mudanaha laga soo doortay deegaanka Guuticha ahna gudoomiyaha guddiga sharciga iyo cadaaladda mudane Maxamed Ibrahim ayaa warbaahinta istaa u cadeeyay in ay jiraan sababo dhowr ah ay ku diideen sharciga cusub. CDF meesha laga bixiyay hal scrap gray ha lagu beddelo wards kunni afar bool iyo konton ward oo wadanka ka jirta CDF ha lagu beddelo, laakiin hadii as bilka akhrisid ama baqaynuunka asaga oo isbedelaadkaas ninkan as keenay hadii akhrisid meel cadeyn ma jirta kursi baarlamaaneedka 290 kursi hal bixiyay markuu dhaa county assemblies shanti ward oo kursiga sida midalan Mandera East ka tirsan shanti ward oo Mandera East hoos imaanaysi meel as protection ku hagaaji ama as qodob kamid oo dhahay shanti ward oo Mandera East sidooday u taagnaanayeen malaha. Waas day IEBC nimanka doorashadu xil saaran ayaa u leh awood inay yareeyaan ama ay badiyaan, marka protection kuma hagaajinin ama ma difaacin kuni afar boqol iyo kondonki oo jirtay. Marka sababahaasay darteed ayaan u diidnay. Wakiilada oo matalo kumanaan qof ayaa sidoo kale u diiday biilkan cusub inuu meesha ka saaray haweenka, dadka laga tiri badan yahay iyo kuwa aan lixaadkooda dhammaystirneyn, kuwaasoo kusoo geli jiray baarlamaanka si magacaabis ah, iyo sidoo kale u mugdi geliyay kursiga baarsab ku-xigeenka ismaamulka ayagoona sheegay haddii la ansixin lahaa ay keeni lahayd isku dhacyo horey loo iloobay. Dadka minoritiska ama waa dadka curyaamaha haweenka, dadka laga tiri badan yahay nominated ama kuraas looga tirigalay qabaan waddankan maanta, kuraasta iyageed kulli waa la bixinaa u dhahay kuraasta saddeed la bixiyey dhibaa imaan kara, dadkii laga tiri badan kulli kursi ma heli karaan. Waxaa jirta kuraas oo hadda constituencies oo dadkaas kasoo galaan ayaa jirta oo doorasho kusoo galaan, waxaa jirta nominated ay kusoo galaan sida dadka curyaamaha camal, national assembly way ku jiraan, senateku way ku jiraan, baarlamaanka hoose oo county assemblies way ku jiraan. Haddii marka all nomination haddii la abolish gareeyo meesha laga bixiyey ee dadka ayagahay oo laga tiri badnay ama dadka minority groups ama ba disabled dadka oo curyaamaha haweenka kuraastooda ayagana way waynayn. Mid ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaan tahagelinay dadweynaha markaan u bandhignay oon shir aan qabanay, boqolkiiba 87 dadka leen, boqolkiiba 87 waxay dhaheen sharciganeynta Mandera County uma fiicna, dadweynaha countygan uma fiicna, Kenya uma fiicna, baarlamaanka ha diideen sababteeda dayanna aan u diinay. Walow ay jiraan qodobo dhowr ah oo dhabarjibin ku ah jiritaanka nidaamka hadda jira, waxaa jiray saddex mudanayaal oo ogolaa inay gacan siiyaan Okuro Okot, kuwaasoo sheegay inay qabaan aragti ka duwan kuwa mudanayaasha kale. Okot waxaa ku raacsanay MCA-yaalka, saddex qof ayaa ku raacsanayd 48 MCA, hal qof oo xanuun ku maqnay intaan ka ahayn way joogeen. Saddex MCA ayaa u codaysay ama bilka support siiyay, ayagana waxyaalaha ay bilka ku taageerayeen waxay ahayd arrinta musuqmaasuqo oo 30 qofkii musuqmaasuqo lagu eedeeyay la xiraayo madaxweynahanaas aad siin karin maaragtay as cafin karin, waxyaalaha maaragtay kamid ayay ka dhigteen maaragtay qiil oo waddankan musuqmaasuq lacag badan ayaa isdhumiya. Sababta darteed ayay u support gareen, saddex MCA ayaa support gareysay. Dr. Okuro Okot oo horaan ka qabay rajo weyn ismaamulka Mandera ayaa hadda ka quursaday, waxaana la sugayaa ismaamulada kale inay soo ansixiyaan si loo gaaro go'aanka madambeys ah.